faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar rogaal celis ah oo dagaalyahanada al-shabaab ku qaadeen saacadihii la soo dhaafay saldhig ciidan oo ku yaala duleedka deegaanka janaal ee gobolka shabeelle hoose. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa ragga fuliyey waxay la bartilmaameedsadeen saldhigyada duleedka janaale ay ka sameysteen ciidamada dowladda oo dhowaan qabsaday deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka oo socday in mudda ay labada dhinac sidoo kale isku weydaarsadeen tiro madaafiica. Inta la xaqiijiyay, weerarkaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidanka baangaraafta Soomaaliya ee dhowaan la geeyey deegaanka janaale. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Intaba xaalada ayaa ah mid degan, waxaana ila deegaanka ay sheegeen in ciidamada dowladda ay howlgallo cusub ka bilaabeen deegaankaasi janaale oo maalin ka hore si buuxda ula wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey ka talinayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, STV.